waxaan wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo nolosha qaadaysaan daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeenii muusiga iyo salaamaha oo hadan oo kale aad naga barateen inaan hawada aanu si toos ah inagu soo gudbino barnaamijka galabta waxaa diyaar u ah anigoo ah lumanaad axmed iyo heer walaasha bishaara bishaara soo dhowow galab waxaan baanu ku leenahay annagii daawadayaasha galab wanaagsan baan ku leeyahay lumaanow barnaamijku waa barnaamijkeenii alaabaha nooga barateen toddobaadkiiba hal mar inaan markaasi hawada si toosa aynagu soo gudbino isla markaana fariimihiina kala duwan ee ku aadeen dhanka dhalashada hambalyada aroosyada iyo salaanta qaraabada iyo ehelkaba iyo asxaabtaba aan markaasi aan nagu talagalay oo isla markaana si toosa aad markaasi aad uga daawanaysaan telefishinka deegaanka soomaalida s r t v khadka waa uu inaga furan yahay ay dhankaaga mahadiri bishaar waa tahay lumaanow haatan waraaqada gacantayda ku jirta waxaa lagu bilaabayaa asalaamu calaykum marka hore waan idin salaamayaa daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha annaguna salaantaa salaan la mid ayaan hawada idiin soo marnaynaa magacaygu waa maxamed axmed nuux baa la yidhi oo jooga magaalada mulicaano ee degmada maayso waxaan salaamayaa buu yidhi qiimo badan waxaan salaan qiimo badan halkan uga dirayaa buu yidhi hadadayaan aadka u jecelahay xaawa nuux axmed iyo seygeeda cumar iyo ciyaalkeeda oo kalaah buu yidhi nimcaayaan iyo weliba cabdiwaasac waxaan kaloon salaamayaa buu yidhi hadeerkay doctor maxiyadiin cismaan iyo xaaskiisa nimca cali buu yidhi iyo ciyaalkeeda oo kalaa sareeda maxiyadiin iyo cismaan maxiyadiin waxaan kaloon salaamayaa buu yidhi walaalkay cabdisalaan iyo xaaskiisa maymuuna buu yidhi iyo gabadaan adeerka u ahay caisha cabdisalaam buu yidhi waxaan kaloon salaamayaa walaashay hamuuna maxamed ibraahim iyo walaashay nimco cali iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed oo dhanba salaantaa salaanta sin lagaa gudoomay weliba salaan kalyalaaba hawada lagu soo marnayo hayaan ku rajaynaya waayahay bishaar aad baad umahadsan tahay daawadayaal waxaan si toosa u gudagalay barnaamijkeena muusiga iyo salaamaha telefoonka marka shaashada inaga muuqana si toosa ayaad nooga soo wici kartaan warqada xigta ee marka dhankayga gacanteeda ku jirta haddii aan ku bilaabo asalaamu calaykum baa lagu bilaaba alay salaam magacaygu waa suhuur badel oo joogto bay tiraaday magaalada qabri bayax waxaan salaamayaa bay tiraaday hooyaday ardo aabahay bade iyo walaashay nasriin iyo nasriin bade iyo weliba caruurteeda iyo dhammaan buyri qoyskayga oon aada aan u jeclahay ayaan salaamaya bay tiri gabadhaasi waayahay dhankaaga bishaara waxaa lagu bilaabayaa asalaamu calaykum magaca calaykum assalaam baan leenahay magacaygu waa ayaan ishaar oo joogta goday waxaan halkan ka salaamayaa bay tiri bahda s r t v waxaan salaamayaa bay tiri hooyaday macaan iyo walaashay farduusah oo joogta jigjig bay tiri waxaa kaloon salaamayaa walaashay farxiyah oo joogta degmada dhanaan iyo faadumo maxamed nuux iyo caruurteeda bay tiri salaantaa salaan lamida in hawada lagu soo mariyay ayaan rajaynayaa waayahay dhanka khadka telefoonka waxaad moodaa in markaasi ay asxaabta kala duwan ee markaasi ay kusoo qoolan yihiin walow waxaa la jira warada xigta aan jeclaan lahaa inaan akhriyo waxaa lagu bilaaba warqadan magacaygu waa ayaan siciid murshaad oo joogta bay tiraaday gobolka shabelle xaruntiisa magaalada guday bay tiraaday gaar ahaan degmada waxaa la jira aan idhaahdo waxay tiraaday gobolka shabellean joogaa bay tiraaday degmadaan joogana waa qalaafo waxaan halkan aan tahniyad aroos oga diri lahaa bay tiri waa saaxiibaday nasriin cali cabdi oo iyo dumaashigay libaan mukhtaar deerow oo arooskoodu uu ka dhacay bay tiraaday gobolka shabelle gaar ahaan bay tiraaday degmada mustaxiil baga wadaa unwaan mustaqiim bay tiri waxaana leeyahay bay tiraaday wiil yacaano gabadh yacaano isku waara bashash iyo barwaaqana ku waara ayay leedahay gabadhaasi ay dhankaaga shar
warqada haatan gacantayda ku jira ayaa waxaa lagu bilaabaya magacaygu waa Riyada Bukhari waxaan halkan ka salaamayaa bitii dhammaan ummada muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan waxaan halkan tahniyada rasuuga dirayaa bitii walaashay Faadumo Sulub iyo sayigeeda waxaan leeyahay bitii hambaliyo hambaliyo isku waara annaguna waxaan leenahay reerkii lagu nastay lagu nagaado Allah idinka yeelo amiin baan u leenahay warqada xigta ee markan gacantayda ku jirta asalaamu calaykum magacaygu waa Cabdi waxaad ka waray Cabdiwahaab aan u maleynayaa Cabdiqaadir Cabdullaahi oo jooga u yiraahday waxaan jooga wiira barka caday qalanjo waxaan halkan aan ka salaamayaa wiira dhammaan muslimiinta caalamka waxaa kaloo aan aada u salaamayaa wiiraaday madaxweynaha Turkiga wiiraaday Recep Tayyip Erdogan oo ah madaxweynaha ku dayasho mudan buu yiraahday baada SRTV-na aad baan u salaamayaa ayuu markaasi uu kusoo koobay wiilkaasi way hadanka kama suganta ayaan bishaaro markan aan jaleec lahayn laanta oo markaas ku loobaynayo Cabdiwal Xasan Dhuux ayaan jeclaan lahaa inay noqoto markaasi dhanka muusiga midka ugu horreysa markaas aan barnaamijkeena aan ku furano Cabdiwal Xasan Dhuux waa dhaanto midnimo uu qaaday aan iyo qabiil waa in laga ilbaxo afka Soomaaliga ah lagu yahay buu leeyahay dhaantadaas kusoo dhawaada dib u soo laaban doonaa يا الذي أول انت مغراس وقاس يلي عقل انت ميمة يا الذي أول انت مغراس وقاس يلي عقل انت ميمة قوات قياده دل قواده في ابينتي قدي يا راي ماليا الله نصيحت كنا بضبانا إصايا قبل ويا دعا له نامين قدارا الله نصيحت كنا بضبانا إصايا قبل ويا دعا له نامين قدارا Yo qabiil waa ilaaga ilbo xafka Soomaaliga ee lagu yaay Aray yo qabiil waa ilaaga ilbo xafka Soomaaliga ee lagu yaay Manta waa luudu waleen baa igu siimay aragtida qurxoon Nayu iyo nalif manta waa luudu waleen baa igu siimay aragtida qurxoon Waa nasiib nayo isafkara nayo ururadi dhammaan giddi waa luudu nasiib nayo isafkara nayo ururadi dhammaan giddi waa luudu warqabaylinkiina eednay waaro oo ilowa midnima la wadaayido warqabaylinkiina eednay waaro la wadaayido aray yo qabiil waa ilaaga ilbo xafka Soomaaliga ee lagu yaay
ساري يو قبيل وإن لغا البوحف كسوما لغا إلاقويا ساري يو قبيل وإن لغا البوحف كسوما لغا إلاقويا وطاي أدن تسداوري لأنا كوغسو قريبنا بانتا داسي وكل وغاني عبدوني حسن دوح يبان كواسي من نمو أدنى جمع هدلين إلى عبدوني ورغد حكتا يمرك عانتي دا كتفتا هديا ناخيو أنا مقا أيو عبد الرحمن محمود أو تشوي بيدا إسمام ملك قبر بياح وحان هلك كسلام يا دمان قرابدي أو غور ريو تريو هويني معان و هويني معان سوكيلا وحاك الله عن سلام يا ويرا أصحاب تيدا ملك استو عالم كاي كتشوغان وحان سلام يا ويرا بهذا صحافة اس ار تي في ملك حكتا دادية شابرا مشكا أيام السلام يا ويرا ويل كاسي أبو ماسين يا وانو كاغا ماي مثال مدايان هو ركوس مرنا تتكا سلام تنين سلام تاسي كاغا دبانو فلينا تنكا كاغا بشارة واتاي لمانو هاتك عن تلك الشفتة وحالو بلابيا مقا عيبو واتيق قالب وحان شوغا مقالة تشيغا وحان لك انك السلام يا بيتري دمان فاملي قيغا هويغو هرريسو بويا دي حليما عليه الرئي آبا هاي قالب دمان عرور تيمضا او شوغا بيتري قودا هي عرور تاني دادو هاي هي ولالكي محمد قالب او چوغا بيتري الكري ايدين كانا وان بين سلام يا انغونا سلام الله هيان كلنا هاي سلامتا ستكاسا سلامتا ودرتين اني سلامتا سلام لما ديو كو سمرنيا ايا مثلنا وي هاي انا بشار وود هيتا مرك غانتي دو كجرتا ان واخ لو بلاو كو روان ان سلامنيد ادياش برامج كموزيك سلاما ورقتا نيد اروسا وحنا كلا دريا يرهدين ان انغ كلا اه و وحسن النور علي هو عبد القادر النور علي هو عبد الناصر النور علي هو حسين النور علي هو نستيحة النور علي وحمده النور علي وحمسه نور أنيلا أسمه النور علي وباه النور علي هو شيخ علي وأبتيو أنيلا وأبتيو عبد الله شيخ علي وأبتيو محمود شيخ علي وأمينة عبد الله شيخ علي ومعاد عبد شيخ علي ورضي ونعيمه عبد الله شيخ علي وأقباد عبد الله شيخ علي وأنيراد مصعب عبد الله شيخ علي وعبد ولي عبد واسع أنيراد النور علي وعبد الرحمن النور علي ومحمد النور علي وخضره نور علي وفردوسه نور علي وسمية نور علي ورحمن نور علي وملكي نور علي وهي صفية عبد نراوي عبد علي وهي حليمة عبد علي وهي سارة ربله وأي حاوة محمود وأي خضره عبد الله وهبو سارة جه علي وهبو نمعه جه علي وهبو نصليها جه علي وهبو بشارو جه علي وهاي مركزي دتكن ومركزي كسوغن مغالده جيكتيغا اي همباليو اروس ايدريان وبقرك اي بقردة وإلياس محمود فارح اي سميو بشير ومركزي اروس كدو كدعا ودهن دقمدا حرشين وحن الله نها اسكوارا وبدخير قبانا كالهلا انا وحن الله نها امين بشبش اي برواقو كوارا انقا بشارة واتهاي وحالغو بلابيا مغا عيبو وعبد فتح موسى إليه وچوغا قبل كسيتي قارهان دقمدا معيسو حرم تامو اللي عانو وحان سلام يا بريدا دياش برنامجكا موسيقية سلامها ونغونا سلام تا سلام لما دايان هو دكو سمرنينا وحان كلوان آدو سلام يا بوري قرابة دايداه يهو يدي معانون آدو تشعالهاي حليم حسن محمد يو أباهي معان وحان سلام يا بوري دمان أصحاب تايدا مهات سندين بوري وقدم بين SR TV وهي ورقد حتى مركز عن سيدك وجرت ورقد ثانية مركزي أروسا وحنا كلدريا وهندا عبد الله هندا عبد الله جود عده يولي بقبله هذا يتراد وإفراح عبد الله جود عده ومنا عبد الله جود عده وهذا عبد الله مركزي جود عده وأقباد عبد الله جود عده وعيان عبد الله جود عده وأحمد عبد الله جود عده و شمس الدين عبد الله جود عده وأحمد جود عده وفاطمة أحمد جود عده وهي مريم محمد كاريه وكل ده كان وكل جو من USA إن إندونيسيا يولي وكينيا يوتوبيا وهي مهر وعن أين يهنا ومركز هل كان أوغا هم بليني ومحمد عبد الله
گود آدی ای او به حاجی حسن عمر کسی میر کرد و کد ایرهن مامور کام مقاله داد چیکچیگا اسکو وارا او به خیر قبلا کل هلا آنگو نو حالا نهای آمین آمین ای دنگا و تهی السلام علیکم بانو بلابیا و علیکم السلام میان لی نهای مگ عیقو و منفی سل بیتری و حنار کن کس سلام یا بیتری صاحب دی معان بیتری فاطمه عبد الناصر و چوکت بیتری قبل کابتر گارهان تگم ده هرگیل بیتری صاحب داینی سلام تا سلام نمیدهی و دکو سمر میسو ایان فیلیا وی های وارد حتی مرکز نان تهیه کرده است. سلام علیکم و نیز سلام میداد. دیگر شبران مشکل تانیه مهر و آن این حال کنان قدر نو حنا کل دری و هوی من آبلاي سمتار و شکری عبدالرحمن و ورسنه و اوبه عبدالرحمن ورسنه و خبر عبدالرحمن ورسنه و سلیقه عبدالرحمن ورسنه و بشیر مکازی بشیر رشید عمر و احمد نور رشید عمر ایلو محمد رشید عمر و حيز رشيد عمر وعبد الوهاب احمد الشيخ وعبد الرحمن احمد الشيخ وخضراء خضراء خضراء وشومه دمان دتكني وهي تهنئه مهير وعن ادريان وبشير عبد الرحمن يعني بشار عبد الرحمن ورسله يولي مريم سيدي محمد ادم ومركز ميركود وكدغرين مغالده جبتيه دعادنا وحقنا وای های غیر که لغو نسته لغو نگاهو باش باش یه برواگان کواره الو کیل غیر کاسی اسب مرکاسی لب کاسی قب ای یبلن اسکواره او بالخیر قبلا کل هلا آمین بانوله نه بشار و تای مگعی و بکر حسن بالوگو فلابی و بکر حسن ابراهیم بودی چوگا بودی مگاره دشتیگا گرهم بودی حافظ شناد و گهرن بودی و حان سلامیا بهده سر تی وی مرکه حکت بودی و حان سلامیا دادیاش برنامج که و حان کلون سلامیا بودی محمد میمون محمد بودی ایوری مرکه حکت بودی و لالده بودی نصر حسن بودی حسین حسن بودی ربدان حسن اید حسن بودی نور حسن یا دمانی لما حسن مرکستوی چوگان بودی گارهان ولالک ابراهیم یا ولالک عبدالرحمن او دل اید بد بکل چوگا بودی و قد دنبین دمان ایل کهیگا هی قرابه دیده هی اصحاب تیده مرکستوی چوگان وان دی سلام یا بودی سلام تا سلام لما دینیه اونه و دفو سامرنیان ایام فیلیا وی های داوودیاش کل دو نداو عن برنش که سیتوس او داوودیا و حمله نهای سیتوس او لخت که تلفن که مغص او کرتن اسلام کان برنش که وگر که قان کرتن وی های السلام علیکم مجاوب و حسن بشیر آدم و چوی برادری مجله به میل و هم سلام یاد داوودیاش برنش که و نکات کنی و هکل آن سلام یاد دمان قرابتی یا باهی معانه و آنچه علیه و بشیر آدم ایولی به صاحب که قالیگ آه و دکتر عبدال انوایر عرفات و حسن سلامی ادمان اصحاب تیده بعد از ارتفاع نسخ سایان سلامی ابو یرادی ویل کاسی و یه هیپن که کلمه سوگانتا ایان مرکن دیو چلی دونا و یه کورا نسم دونا ایسو حسن قوان دونا مرکاسی ان اوگو تلقلی لمانیاش اصب و بشیر عبدالرحمن ایولی به هیبو محمد یستد و کل محمد گرعده ای او به حاجی عمر کسی آرز کرد و کد عایب ای ره دن مقاله به چیچیگا لباد اسی قیس عمر کسی هستی خاص او تلاجلای سود و کل لمانیاش از گرسی گیبه هم با و هست مرکز کتر جمیسا و حالا کل وقایع سا ایسو شایعی نسته ها اندو خیر گوگل دی خیر گوگل دی گیسی اوه و دیاف آرزو لیلا وای هست اصلا فلی این مرکز سی آد و گوگل هیلو دنتان داو دیال داو شو نکس مش حردي بلاديو عياريو البسيو مش حرد بالي غير قبل ديك هيسيو واقع فرحصو بلاديو عياريو البسيو مش حردي بلاديو عياريو البسيو مش حرد بالي
ورقدة حفتي مركن عندي إذا كنت ترتاح لي بلا وسلا عليكم ده بياشة برامج كموزيك السلامة وادم السلامة وانو كاغا من متعلم ده ايانو هو ده انا مركز انكوسا مرننا وحانا كلابيريا وانا تانية دلشو وحانا مركز انبالية انا درنا ويدادين ووالاشانا وحيس سياد عبدالله يوني سيد ليبان محمد او يقبر يها او دلتو رهن ودن كينيا غارهان بدهن غارسا وحانا اوكالا هنباليين يددك كلا اه ومحمد سياد عبدالله وعبد سياد عبدالله وعبدقادر سياد عبدالله وحاش سياد عبدالله وخضراء سياد عبدالله وغر سياد عبدالله ونمعو سياد عبدالله وامر سياد عبدالله وحمس سياد عبدالله وحافد سياد عبدالله وعبدالله سياد عبدالله وهو صالحة الشيخ محمد وهو حكيم محمد وأرضع ظاهر عبد الله وعذر محمد عبد الله وبنان غير الشيخ محمد نور دياله أو كلاشوه بدل كا يبديسه
وهنا تهنيت لوين بلشوا عن أهل كانوا مرينا وحسيت أي جبري أقول على تبعهن بلكا كينيا وحولنا نحن أطيو أبيرا سو بربار نقو تي دل كذا يدد كذا يلبد يد والد با أنفادا آمين لك خطك تلفون قد ينسو دويسو بشارة هلو السلام عليكم هلو السلام عليكم هلو واكو مقلي ولا السلام عليكم سودو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا لك أنا ولا ورحمة الله الحديث السلام ماذا عيارتا؟ أنا أتفق على حسن جاين ومجاليزة تكتير قبلها اللي حاددين واحد السلام يا عيدن كتران كتميليك سومان لان كوي تيت وريتشو بقى قارهان يعني حلونا سومان لان إيو خلاكيشي موانتا كسب موانتا لان كل هو محمد أهل وعالي كميلا أيوان السلام يا أيوان واتساي أهل السلام يا أنا خدك هي هذه أنا وطلع أنا السلام عليكم. حماي دولة سي عن مداين وخدك تلفونك ومركزي وكجاي مركز صلاة بن وعن الله أنا هاي وهاي هاي ورقد هيك. السلام عليكم مجايب وبصير بشير أو شيء مرادي ما بقول كم قالوا ده تشجع وحن سلام يا رباه إس آر تي في جارها مريدة ديا شبرا مش كونو كامه وهاكلون سلام يا بروهودي شوهرة الشيخ اسماعيل يال كيفي يردمان فاميلي كيكا وان سلام يا بيرهبي يل كاسي وينا قاعد بشارة واتساي وحلو قلت له ما قاعد هو إبراهيم محمد شوري وحن شو قام عمرو كم قال ده تشجع بوري وحنا فيك سلام يا بوري دمان فاميلي كيكا وكل شو قام بوري شبوتي بور ما هدر دبر هي ولي بتشجع بوري وحن سجارة وسلام يا قف أنا جاي خاصة هو كسر بوري ما عمرو كم قال ده تشجع حافلة يا قف كات سلامتين وسلام كاسي كاب دومه هي دمان أولي هريا متراوي ونمان يبشارة ونقا غامي متعلم إله أيان مركز هوا ذا أنوكوس مرينا سلام تقالي وانو سبرتنا ونقا قدومي وادمات سنتاي انك هذا السلام عليكم ويانا قبلابي وقد قعنت بكتشتان نغنو حمد النايس وعليكم السلام مقعي هو ايان عبدي وشوكت بيتري ما ملك مقالة قدي وحن سلام يا بيتري وقهرين هو يدي معان بيتري مركة كتنا أرورتي إذا هنا أدوك شئ الله هي حاجة جيجة إذن كان بهذه سار تي في هو نقول السلام يا بيتري سلام الله يا نبونا لأن هاي دماني إلقاد سلامتي إني سلام سلام تعلم إذا يولكو سمرنيا أيان رجيني ويا هاي بقى خدك ألو السلام عليكم ألو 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 السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وكسوري لي ولا المدعى يا قد كسوري داي ولا المدعى الزحل إذا عزت نحن الشفي سبحان قصار لي بذوك كلين كارح بونقا مغالب كتاب بذوكا؟ مغالب بونقا لإذا قصار لي بذوك كلين بونقا سبحانه وهي محادثة دا قلبتا مع سلامة موضة تانية دا أي قصة ستة سايا برامش بيوري جزا سلامة يا أمة المسلمين تعمل والكتشوغان هيا قراني من كان في وحنا لا يهيري جمعة مبارك
dhammaan asxaabta kala duwan eelka iyo qaraabada iyo inta afka soomaaliga ku hadashada waye salaantaasi aan soo koobtay waan kaaga mahadcelinaa walaal sida qorax badan markaas aad nagala soo qayb qaadatay barnaamijka khadka haya alo asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum alo asalaamu calaykum hallo calaykum asalaam waa ku soo dhawaynaya walaal magacaaga iyo halka naga soo waayso maamulka magaalada jigti andaasoo waa magaalada jira waa maee maxaa jiriyo waaye iska gaabi tv ga naga daawanaysa walaal si toos aan iskuugu maqlo waxaan ka saaranayaa hooyaday aabbahay haye iyo walaalahay haye dadka muslimka adeen ka sii joogaad haye srtkna waan salaamaya gaaraan baabiya barnaamijka nisigiyo salaama waanu kaa qaadnay walaal mid taa lamid a ayaan hawada kuu soo marinaya yaad kaloo jeclaan lahayd inaad salaanto walaal maistaan dalbanaya haye yaa qaada halo yaa qaada walaal maistaad dalbanayso waxaa qaadnay cabdiraxmaan iyo cabdikariim cabdishaah hadal cabdiraxmaan cabdikariim cabdishaah cabdikariin cali shaah ya maxay dhahdaa maxay dhahdaa haa halo haa maxay eesta midaada qayb ka mida sheeg kaxnahay daawadahaasi hees ayuu dalbaday ule heestaasi aanuna garanin isagoo markaasi magay ama ereyadii heestaasi ka mida noo sheegin buu khadka ka baxay mar kale dib usoo laaba waan lenaa dhankaada bishaara maxamuusida waa tahay waraaqada haatan gacantida ku jira ayaa limaanu lagu bilaabaya assalaamu calaykum anaguna wacalaykum assalaam ayaan leenahay walaalahayga xushmadda iga mudan bay tiri waan idin salaamayaa magacaydu waa guda xasan jaamac waxaan halkan ka salaamayaa bay tiri dhammaan ummadda islaamka oo dhan bay tiri marka xigta waxaan salaamayaa bay tiri noloshayda marnaynantayda saamiye mubaarig bay tiri iyo hooyaday iyo walaalaha bay tiri dhammaan iyo habaday oo ku nool bay tiri waddanka holland iyo asxaabteeda iyo shaqaalaha sartiib bay tiri walaal magiciinu hajiro waad mahadsan tahay waqtigaaga qaadiga ee noo soo hortay dhammaan iyorkaad salaantay inay salaan salaanta lamid ay kuu samarnayaan ayaad filayaa wayahay warqada xigta waxaa lagu bilaabay magacaygu waa sakariye raage botan oo jooga guraaday dhalad hee baaltaag ya oo ka tirsan wareega gobolka doolo ugu horeyn waxaan salaamayaa dadiyaasha barnaamijka marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaa kaloo aan salaamayaa waxaa layidhi dad ku nool biridil deegaanka soomaalida sida dadka gobolka aan joogay yiraahday ee doolo si khaasa waxaan markaasi aan u salaamayaa yiraahday reer botali oo markaasi aan anigu ku noolahay ayuu ka wadaadaan filayaa aad baad umaadsan tahay salaantaasaa birtinayna dadkaas ay ka gadhaan filaynaa dhanka khadka telefoonka adiga noo sidhayso halo asalaamu calaykum halo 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 amaay daawadahaasi khadka ayaa ka go-ay mar kale misoo noqdaya rajinia wayahay hadii markaasi aanu kusii socono dhanka waraaqaha bishaara dhankaaga maxaa gacantaada ku jira waxaa lagu bilaabayaa magacaygu waa ustaad abdiqaadir buu yidhi waxaan joogaa gobolka city buu yidhi gaar ahaan degmada dhagaale buu yidhi horta waxaan salaamayaa buu yidhi bahda s r t v oo ay ugu horeeyaan buu yidhi daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha buu yidhi anaguna salaanta salaan lamid ayaan hawada kuu soo marinaynaa waxaan halkan ka salaamayaa buu yidhi hooyaday iyo aabahay buu yidhi iyo ehelkayga waxaan kaloo salaamayaa buu yidhi asxaabtayda oo ugu horeeya buu yidhi wariye maxamed cali iyo siyaad buu yidhi gaafani cabdiqani cali suhayl buu yidhi xuseen iyo mu-ays buu yidhi waa tahay waxaan filayaa dhammaan inta aad salaantay asxaabtaada iyo ehelkaagaba inay salaanta salaan lamid ay hawada kuu soo marinayaan ayaa rajaynaya waayahay dhanka khadka telefoonka ayaa mudaahin laga baaqay daawada ayaa khadka si toosa ugu jira alo asalaamu calaykum elhalo hala oo kusoo dhawayna walaal magaca ayaalka naga soo waayso walaal maaxay waa mustafa axmed farqable mustafa xagee ku sugan tahay jirjiga waaye mustafa iska gaabi tv ga laga daawanayso
كتير أنكو سوارا ولا حان سلام يا جماعة الدنيا حرين دولين. أيه يا كلام تلا لا ناس راتو. أنا ما تمسلين تا. أيه كسوة. أنا أنكو سلام يا. يا جودا. وانو كذا نقول على مثال مدا فهي أدم مكاسا وسلامة إلى المستفى وأنا في ليا دمان ضد كاسيا سلامتي يجب أن أسأل سلامتي ده إن مكاسا سلامتا سيكا قدومين وهي الورقة هيتا مقاعي سودي عبد الكريم وشكتي دري مقالبة وردير وحان هل كان عنك سلامة ريدة بياشة برامشكا يدمان فاملي قيقة وحا كلو عن سلامة ريدة أصحاب تيرا فيصل الشيخ أحمد وشكتي دري جيكي وحا كلو عن همبلية مهر أنا هلكنا على وضع الله يترابي وعبدالله محمد يمرو ديسة يتري هلال محمد ومهركو دو وقد عاية تري مجالة دو وردار قعله يولي أنا حلين هاي برابي قعل يسوكي وقبور كينا لغو فراح قبن نمو كو عقل قلع ويا هاي ورغد هتاب يا مركز يا مسوق وطنين يا ريدنك هاي وحالكو بلابي يا مقاعي هو من احنا نور بيتري هو جبتا مجالة دا بيتري دقاقو بيتري وحنا بنك السلام يا بيتري هو يا ذي مكو أحمد أبو أحمد نور بيتري ما يجينا بيتري عرفات خالد بيتري رسال بيتري هذا أي يا حبيب بيتري دماني تم قعيجة هي مو قيقة تقانا وما تنتهي فحكي لي يا دماني يلقي قرابة ذات سلام تيني سلام تسلام لما ذي يهود كل صمر نيان ما تنتهي ويا هيدا كانا سلام تأي المدام إلى تبيه مركن أيام دب أو تلا لهين دنك فرسنا يقان أحمد رشيد إني با هيس مركز أسود مركز كل قاني سو ومركز تدرات كيدن بيجا صباح وعي حالي مدرات أيام نيس وقلم دونان في لينا أدعو هيل دونان بوشو ونكسن Yeah.
كان إيجا حشون إيجا جوجي جيت كواعن ميد كان هيسن إيجا جوجي عشق ميد كان جيلي أقون إيجا جوجي جان جان كان إذا كان كرين جاو جاو دي جير جيرولان إيجا نحين إيجا جوجي Chafan chirkan iga hishon iga choji iga choji jitka waan midan haysan iga choji iga choji ashaq midkan chili aqon iga choji iga choji chan chan kan ida qan karein chao chao de iga choji no waya heestaasi haddaan intaasi kaga soo gudubno daawadayaal oon filaya markaasi inaad si aad uga wada hesheen warqadda xigta markan gacanteeda ku jirta. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Cabdulaahi, waxaan markaasi aan ku magac dheer ahay yiraahday Cabdi Daawo, waxaan joogaa buuri gobolka Afdheer, gaar ahaan degmada Jarati. Marka hore waxaan halkan aan ka salaamayaa wadaadayaasha barnaamijka oo aan aad iyo aada markaasi aan u salaamayaa. Ugu horeyn, marka labaad, waxaan halkan aan tahniyad aroos nooga diri lahaa buuraaday waa Maa'ide Maxamed, Maa'ide Axmed Maxamed iyo nuseyada Ibraahim Sheekh Cali oo arooskooda uu ka dhacay buuraaday xarunta gobolka Liban ee magaalada Filto. Waxaan leenahay noqdo kuwa isku waara ee ubad khayr qabana kalaala, annaguna waxaan leenahay aamiin isku waara. Hayadankaa gaabishara waa tahay warqad haatan gacantida ku jirta. Hayaa lumaanoo lagu bilaabaya. Magacaygu waa Cabdinaasir Aadan buuri, waa Cabdinaasir Aadan Maxamed buuri oo jooga degmada Bare buuri. Waxaan halkan ka salaamayaa buuri dhammaan ehelkayga iyo asxaabteeda iyo daadiyaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha buuri. Annaguna salaanta salaan la mid ah ayaan hawada kuu soo marinaynaa dhammaan intaad salaantay. Waxaan filayaa inay salaanta salaan la mid ah ay hawada kuu soo marinayaan. Way warqada xigta ee markan gacanteeda ku jirta aan akhriyo. Magacaygu waa Faarax Maxamuud Axmed, waxaan joogaa buuraaday magaalada Dhagaxbuur. Waxaan salaamayaa wariyay daadiyaasha barnaamijka, waxaana u salaamayaa wariyay inta muuqayga iyo magacaygaba taqaanta ayuu markaasi raayay. Warqada xigta ee aan ku daro, asalaamu calaykum baad SRT. Wa calaykum salaam. Magacaygu waa Cabdi Samir oo jooga wariyay maamulka magaalada Diri Dhaba, xaafadda Saddexaad. Marka hore waxaan salaamayaa buuraaday maamaday Ardo Sheekh Umar oo aad igu qaali ah. Marka xigta waxaan salaamayaa weeye walaaladay oo kala wira waa Maxamed Samir, waa Nasri Samir, waa Mukhtar Samir, waa Galdo, waa Dahabo, waa Rooda, waa Hinde Maxamed oo joogta bitiraaday Jabuuti. Waxaa kaloo aan salaamayaa asxaabtayda oon xaggan aan kusoo koobi karin. Waxaa kaloo aan salaamayaa xaaska mustaqbalka miraaday. Waxaa mar labaad markaasi aan salaamayaa oon marnaba aan imin kari karin, aan salaam u diri lahaa wariyay dad daadiyayaasha barnaamijka. Waya waanu kaa qaanay walaal, mid taa lamid ah ayaan hawada aan ku soo marinaynaa. Dhanka qadka telefoonka, alo asalaamu calaykum. Halo halo, asalaamu calaykum. Halo, aan ku soo dhaweynaya walaal, magaca ayaalka naga soo haayso. Waxaan ka soo waayaa magaalada Jigjiga gaar ahaan xaafadda Kaabuu. Waxaan ka soo waayaa xaafadda. Halo, xaafadda afaraad magaalada Jigjiga. Waa ku soo dhaweynayaa. Maxaad sidaa galabta? Salaam ka qaaday. Yaa walaal, salaam ka qaaday baadina. Salaam salaam baad nagala qayb qaadan lahaa. Diya salaam ilaah adigoo raali ah. Wax salaam leh gaaraan miyey joogta magaalada Jigjiga. Haye, marka xigtada hadda ayaa salaamaya. Haye, marka dambena waxaa salaamaya qaaday. Waan gartay intuna salaamaya. Waaye waanu kaa qaadna walaal, mid taa lamid ayaan hawada ku soo marinaa. Sida qurux badan barnaamijka nagala qayb qaadatana waanu kaga mahadcelinaynaa. Waya mushaaradankaaga waa tahay. Waxaa lagu bilaabayaa magacaygu waa Muna Cali, waxaan halkan ka salaamayaa bay tiri dhammaan bahda SRT bay tiri. Markay xigta waxaan salaamayaa bay tiri aabaha iyo hooyaday bay tiri iyo walaalahay dhammaan iyo asxaabtayda oo igu horeysa bay tiri. Saamiye Ibraahim Axmed
أمال ياسين عثمان بيتري رحمة محمد عبدي بيتري سلمى أحمد فارح يقف أنا جاي خاصة سكن إيه الله بن السلام يا بيتري وحتى لا يدمني هلك يا صحابتها سلانتيني سلانتا سلام المدايا وده كوسا مرنيان ما تسني وهي هاي بقى قاعد تلفونك هلا السلام عليكم هلاو الو طيب محمد ده بشارات دقه خدك التليفون كما انت انه مركاسي ادمودو ان هودو واي حنتاي داوداش وانو كرالي غلينينا ان طبعا جعل برامج كنا كقيب قاتان ومركاسي خدك التليفون كو سورتو بلا هي ان مركاسي كقيب قاتان واي هي ورغده هيته مركا غانديده كجيرتا ديا مركاسي ان سو قبطو ان waxaanu bilaabay assalaamu alaykum magacaygu waa nasri yare waxaan ku noolahay wilayada degmada hadhagaal gaar ahaan xaafada dalxiis waxaan salaamayaa weeyay hooyaday oo magac hooyaday magaceeda ma fahmin hiweyniyay aan filaynaa iyo waliba aabahay waxa kale halkan aan ka salaamayaa saaxiibaday dana iyo waliba saaxiibaday wiilay oo kale oo markaas halkan aan ku soo koobi karin asaxaabta kala duwan dabcan dhanka bidka naga soo qoray waraaqaha kala duwan waxaan ku codsanaynaa in markaas magacyada ay soo qoriyaan markaas ay si toos ah u soo qoraan isla markaana xarfaha ay ka tagayaan markaas ay iska saxaan way hay warqada haytaad ee markaasi aan u sii gudubo assalaamu alaykum walaa ilaaha alaykum assalaam magacaygu waa tamaan maxamed farax waxaan joogaa dhiraa gobolka erer magaalada safiq waxaan ka salaamayaa dadyaasha barnaamijka waxa kale aan salaamayaa hooyada macaan waa sareedo yusuf dol iyo qoyska magacaytiri waxaan kale aan salaamayaa habadii fadumo yusuf dol oo joogta dhiraa USA iyo waliba aruurtaanada waxaan kale aan salaamayaa asxaabteeda ee qaaliga ah والرول فارح ومصلح احمد وايد محمد ومحمد عرب وخضر ادن وتاجر محمد لما بدكاس اسران اي غارسي بيلده وي وحن فينا ان اسلام تاسي كا غاد دنك خط تليفون غادي نوصل دويسو اشاره السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام بما ولا راح يجي فاميليا هاي يعني بكره تشوفان واطي كسر يا سلام لا هي دكله يا هاي في اللي قبل فتره طبعا صدق هاي تراستو والله هاي في الحلقه الحمد لله الحمد لله هلو ولا تاسرا انا جوجد بتشهي تشادامين انا جوجد انا على التشك با كوغو هاليا ها ورا هيك وقت الحمد لله يا ياي ان تشك با كوغو هاي وقت ابي نسامح ولا وانا كوسو دين بينا الحمد لله هلا هذيك اللي تضغط كده بقى يا داون دون تانا وتهكليني على عكس هذا ولا بمان ابي يدادياش برنامج كونكسلام way waan ka qaanaynaa adiga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo inta aad salaantay waan salaamayna hayay dadka kalma suugaanta ayaan dib ugu laabanaynaa markan ilhaan ayaan soo qaban doonaa iyo hees cusub ay markaas daawaha ay ka soo qaaday waa fanaanad markaas daayir oo markaas cusub aan idaado oo wali waa ku sugan caasimada dowladanka Soomaalida daawasho wanaagsan dib aan ku soo laaban doonaa حياتي
codka baahsan ay lahaan degan haddaan daawada intaasi aan kaga soo gudubno daawada ayaa khadka si toosa ugu jira halo asalaamu calaykum waa kusoo dhawaynaya walaal magaca ciyaalka naga soo waayso walaal magacaygu naga soo waaysa xagee naga soo waaysa magaalada jigjiga magaalada jigjiga maxaa noo sidaa gala taa maadba salaam leedna cudba taaniyada rasuulillahi haye haa walaal waxaan taaniyad anoo ku jirnaa gabad aan saaxiibo ahay oo adaadisleeda kaso haye maxaa leedahay waxaan leeyahay kuliya isku aana uga qayb qaadanaysaa aamiin haye waxay tirsanidahaa qabe umara ama sinta meelka soo joogaan eryadeed inta muuqayo magacayo garanaysa si fiican haye markaasu oo gabadan maalmami waxaa la idhahdaa inay salaamayaan haye axmed kaadi muntaha ansaar dhammaan walaaladay haye axmed iyo kana inaan la idhahdo maxamed farax oo dhawaan guurkaday haye waanu kaga qaadnay walaalaad dad maasan tahay barnaamijka sida nagala qayb qaatana waanu kaga mahadcelinaynaa wayahay gabadhaasi aad bay umahadsanta naga soo waayasa caasimada deegaanka ee magaalada jigjiga warqada xigta ee marka gacantayda ku jirta asalaamu calaykum walaalayaal balagi walaalay magacaygu waa najax cabdulaahi oo joogta itrael gudow waxaan halkan aan ka salaamayay dhammaan shaqaalaha srtv waanu kaa qaadnay gaar ahaan dadiyaasha iyo weliba iyo walaaladay meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay itrael nabad igu waara walaalayaal waayahay salaantaed intaas ayay gabadhaasi kusoo koobtay magacaygu waa samsam axmed mukhtaar waxaan joogaa itrael gobolka city gaar ahaan itrael degmada hadha gaalo marka hore waxaan salaamayaa itrael dadiyaasha barnaamijka salaamaha waanu kaa qaadnay marka xigta waxaan salaamayaa tal walaashay hinda axmed iyo weliba sayigeeda ibraahim xirsi gabadhaana abtiga aan u ahay tasliin ibraahim iyo weliba dhammaan familigeyga waxaa kaloo aan salaamayaa tal shanta maanta akoo mana fahmin shanta maanta wadani xuseen kulan rashiid ilman waa kooxa ayaan filayaa inuu ka shakeynayo wiilkaas iyo farxaan iyo dhammaan inta magacayga muuqa iyo taqaana ayaanu salaamaynaa ayuu yidhaahday aad baad umahadsantaa dhankaaga waad tahay warqada haatan gacantada ku jirta waxaa lagu bilaabayaa magacaygu waa istaayil shaafi cabdibay tiri waxaan joogaa jigjiga waxaan salaamayaa bay tiri hooyaday macaan maryama axmed iyo aabaay shaafi cabdihii iyo awoogay cabdi iyo weliba bay tiri walaashay bay tiri iyo huweyde maxamed bay iyo huweyde bay tiri iyo maxamed bay tiri iyo cabdikhadar rayaan iyo habaryarta iyo bay tiri habaryartii bay tiri iyo habro wadaagahay oo ugu horeeyaan bay tiri ibraahim maxamed bishaar khadar waxaan kaloo salaamayaa bay tiri saaxiibaday sahra iyo faadumo iyo daadiyayaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha bay tiri waad mahadsantihin bay tiri dhammaan shaqaalaha srtv waad mahadsan tahay waxaan filayaa inaad dadkaas dhammaan ehelkaas iyo qaraabadaad salaantay inay salaanta salaan lamid ay hawada kuu samarnayaan waayo dhanka qaybka telefoonka hadda noosu dhaweyso bishaaro hello asalaamu calaykum kahnahay daawadahaas khadka ayaad moodaa inuu ka go-ay mar kale soo noqo ayaan leeyahay daawadaha hadana uga gudubno halo asalaamu calaykum halo halo waalaykum salaam waan kusoo dhawaynaya walaal magaca ayaa halkaad ku sugan tahay salaam alaykum waa ku maqla magacaaga halo naga soo waayso halo waa ku maqlaa halo salaam alaykum alaykum asalaam waan kusoo dhawaynaya halo halo hello halo way daawadahaas waxaad moodaa inaan ismaqli waanahay halo salaamalaykumgrana waan ku maqla waan ku dhawaynaya music halo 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 wayahay daawadahaasi si toosa iskuma maqlo mar kale dib usoo noqo baan leenahay codkaaga oo saafi ah magacaygu bishaaro bal daawadaha xiga bal noo soo dhawey bal nasiibkaaga anigu telefoonka ay diidan yahay galabta halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum alaykum asalaam walaal waan kusoo dhaweynayaa magacaagi yarkaad nagala soo hadlayso
سيدي ميري معلمينتا كليتا معلمينتا دكتور عبد المجيد حسين اي انسيقا ساو سلام يا ابو يراوي مكاسي ميركاسي ادب ما صدى يقول وانا العادة انا شيء يقولت اتكو سوغان تاي ويلنك يا وجهة واتهاي وحالوكو كلابا يا السلام عليكم وحالنا وعليكم السلام مبعي هو الصفية وحان شوغا بكري درمدا حتى قالي وحان سلام يا بكري بهدي سار تيبي وحن كلن سلام يا بتري هبتقي سليبان بورله يا بتقي ابتقادر بورله يا بتقي عوالي حسين يا هبضي وشوكت بتري دل كتشبوتي كلتون بورله يا عرورتي ذا يا هبضي بتري أنا بورله يا عرورتي ذا إذن كان واندي السلام يا بتري هنقول السلام الله بان لنا هاي سلامتا سلام لما ذا هيا نهود كوسا مرلينا والمعتن تايوكي يغتالي قاه النص والشي وإيه دل كلمة سوغانتا دي أمركز أن يراها تشلانا مشارو برامشكو برامشكي عليك شري موسيقي يا سلامة تدكو حلايا غني لنهين بلايرا نسمى وراقبها بالنوير كادية محمد الدوبشي ايان سوق قلن دينا ايهاز اصبع انفلينا اغوول هلغنتان داوريال داوشو نكسان تاهي دوش سري حرب ديري حلقة قبلتنا حبيبي قادي قاهي فينا هي عدكتي كنور تاهي دوش سري حرب ديري حلقة قبلتنا حبيبي قادي قاهي فينا هي حدلي سمحي سد عيون حسكيغا حسكيغا دول صورة تحي حور العين في دوني داي كبنا داي حدلي سمحي سد عيون حسكيغا حسكيغا دول صورة digawna hasaha ku qoran xididada digana hasaha ku qoran hatta xumahayga hasaha ku qoran xaskayga macan hasaha ku qoran digawna hasaha ku qoran xididada digana hasaha ku qoran hatta xumahayga hasaha ku qoran xaskayga macan hasaha ku qoran شادي هاوينكا هاي كحري ما هنكي غاي حلقة درتنا حقيق دي يغو فينا النفتي داني حولا شادي هاوينكا هاي كحري ما هنكي غاي حلقة درتنا حقيق دي يغو فينا النفتي داني
shay yahay sidaas aadan daa wadaalintaasaan kaga soo gudubno warqada haytay markan gacantayda ku jirta. Magacaygu waa maxamed cusmaan xasan oo jooga wiilada gobolka city gaar ahaan degmada andoofe wiilada. Marka hore waxaan salaamaya wiilada shaqaalaha s r t marka haygta waxaan salaamaya walaaladii oo jooga wiilada magaalada diri dhaba waa nimaa cusmaan xasan waa luqmaan xareed xasan waa ridwaan xareed xasan waa cashir xareed xasan waa fadiima xareed xasan dhanka haya waxaan salaamaya familigeyga oo jooga wiilada jabuuti ee mustafa cusmaan xasan iyo weliba eedaday faadimo xasan iyo waad salaamantihiin biiri dhammaantiinba waya warqada haytaada markaasaan oga sii tallaabo warqadana waxaa laga bilaabay magacaygu waa diran axmed waxaan joogaa bay tiri gobolka city waxaad moodaa barnaamijka inuu gobolka city markaasi uu ka badan yahay iyo magaalada diridhaba asxaabta kala duwana dabcan ku sugan gobolka city degmooyinkiisa kala duwan iyo magaalada ismaamulka magaalada diridhaba aad baan ugu mahadcelinaynaa markaasi sida tooska ee barnaamijka ay mar walba ugu xidhan yihiin. Annagana waxaan rajayn doonaa inaan markaan xoog aanu saarno waraaqadaha kala duwan ee dabcan aad soo dirsanaysaan inaan halkan ay naga baahino. Magacaygu waa bilin axmed waxaan joogaa bay tiri gobolka city gaar ahaan bereta degmada aisha ah qabalaha dawole waxaan halkan aan ka salaamayayo marka hore waa hooyay iyo aabahayga marka xigta waa walaaladay iyo asxaabtayda oo jooga wiiray ismaamulka diri dhaba marka xigta qof aniga igu qaali ah ayaan si khaasa aan u salaamayaa bay tiraaday nimco inankana waan salaamayaa bay tiri waya salaantaasaa dirtay dhammaan dadkaasi aad salaamtay ina markaas ay kaa wada gaadhay baanu filaynaa walaalo aad baad umahadsan tahay dhankaaga waxaa lagu bilaabayaa magacaygu waa maxamed rashiid aadan oo jooga buuri gobolka beer gaar ahaan buuri degmada hargeela buuri waxaan salaamayaa buuri bahda sr t v waxaan kaloo salaamayaa buuri dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan buuri walaalaha oo kala jooga dunida dacalladeeda waxaan filaya inay dhammaan ehelkaasi qarabada aad salaantay inay salaantaasi salaan lamid ay hawada kuu soo marinayaan haddaan kasii gudbo warqada ku xigta waxaa lagu bilaabayaa assalaamu calaykum wacalaykum assalaam baan leenahay magacaygu waa deeqalla kibay tiri cabdalle oo joogta maamulka magaalada goday waxaan salaamayaa bay tiri faamiligayga oo ay ugu horeyso hooyaday iyo aabbahay bay tiri iyo dhammaan walaalahayga iyo weliba qof ii khaasa bahday sr t v waxaan salaamayaa bay tiri ugu horeeyo lumaan cadda bay tiri waanu kaa qaadna walaal mitaa lamid ah ayaan hawadaana ku soo marinaynaa aniga bishaaro waa tahay waa mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ee noo soo hurtay haddii aan kasii socdo waxaa lagu bilaabay magacaygu waa bishaar maxamed gooble waxaan joogaa buri gobolka bari gaar ahaan boosaaso waxaan salaamayaa buri ummadda soomaaliyeed marka labaad waxaan salaamayaa buri degmada galaadi iyo degmada boo dadka ku nool iyo guddoomiyaha salaan sare buu leeyahay waayahay aad buu maadsanyahay wiilkaasi salaanta kala duwan iyo dadkaasi tirada badan uu salaamaynaya inay salaantaasi ay ka gaadha ayaanu filaynaa waa nooga mahadelinaa sida quruxdeena markaasi warqadaasi u soo gudbistay warqada xigta ama warqada ugu dambeysa ee barnaamijka ee markan gacantayda ku jirta aan idhaahayo ayaan dhihin warqada ugu dambeysa warqado kalata ayaa iyo haya laakiin aan ku bilaabo warqada hadda gacantayda ku jirta assalaamu calaykum bahda s r t v waad salaamatiin buriba wiil iyo gababba gaar ahaan buri dadaayaasha barnaamijka muusiga iyo salaamaha magacaygu waa cali cabdullaahi okiyo oo jooga buriaday magaalada diri dhaba marka hore waxaan salaamayaa waalidiintay oo kalaa buriaday maamo faadumo farax iyo aabahay cabdullaahi okiye waa cabdi
marka xiga yiraahdo waxaan salaamaya walaalahay igu qaali ah iyo kala yiraahdo Aadan Cabdullaahi Okiye, Xasan Cabdullaahi Okiye, Maryan Cabdullaahi Okiye, Waliila Cabdullaahi Okiye, Raaca Waale Cabdullaahi Okiye, waa Basra Cabdullaahi Okiye, waa Shubri Cabdullaahi Okiye. Waxaa kaloo aan salaamaya asxaabtayda oo aan halkana markaas aan ku soo koobi karin. Waxaa kaloo aan Ilaahay Kariim ku leeyahay baahday saartayda yayay waanu kaa qaadnay mid la mid ah ayaan hawada aan ku samirinaynaa warqad xigta. Assalaamu calaykum. وعليكم السلام عن هالكن عن كسر لامي أنا بدي أشهد برنامج كم قاعد بريقة محمد أو شكتي بدل الجوني وين قاعد أسير بنو سلام أنا برنامج كسر تصاير وكم شرتي ولا بري عند ما عن هالين بيجي خد كتلفون كإني هنا وافلنا وهالكن عن كسر لامي أنا دمان أهل كي أقرب هذا نير والباء دافع الدنيا دا أي كتشو متر سلام تسبيت أيوس وبدوت waye warqad ee xigta. Assalaamu alaykum. Markii hore waan idin salaamay dhamaan baadays artiga magacaygu waa Fahima Maxamed oo joogta wadareed jigjiga. Waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan familyada meel walba ay joogaan. Aniga magacaygu soo koobaya waxaan si gaar ah u salaamayaa tare Haaji Geeda mahadsan ugu metri waye dagaay anigu waan ka faraxsan waa hagaag waxaan mudalmaan oo guntii iyo gabagabadii barnaamijka inaan ku sii siqayno waxa haatan ugu dambeysay gacantida ku jirta waxaan ugu bilaabayaa asalaamu calaykum waxaan leenahay wa calaykum asalaam magacaygu waa Ifraax Muuse Baytiri waxaan joogaa gobolka City gaar ahaan degmada Hadhagaale waxaan salaamayaa Baytiri bahday SR TV iyo Baytiri maamada iyo haweeyo iyo bahay Muuse Baytiri iyo walaashay Kaltuun Muuse iyo walaalkii Liibaan Muuse Baytiri iyo walaashay Hodan Muuse iyo walaashay Raxmaan Muuse Baytiri iyo walaalkay Khayra Muuse Baytiri aad ayaan idin salaamayaa Baytiri walaalaha iyo asxaabtida qaaliga wariye Baytiri Maxamuud Cali iyo Safiitada Caashaqa iyo haweeye Baytiri Natasha Cilmihi iyo Nimco Baytiri Aadan iyo Caasha Dajiya Baytiri iyo Hayko Baytiri Cabdinuur iyo Shucayb Xasan iyo Rooble Xiriir Xariir Baytiri maxay tiri labada iyo labadan caruureen habada u ahay Baytiri iyo Ayman Baytiri waxaan filayaa dhammaan ehelkaas iyo qaraabada iyo asxaabtaas aad salaantiin islaanta salaam la mid ay hawada ku soo marinayaan warqadahaasi gacantida ku jirta waxaa lagu bilaabay magacaygu waa Sakariye Dirac oo jooga buri degmada Boor ee gobolka Doolo. Ugu horeyn waxaan salaamayaa buri dadyaasha barnaamijka muusiga iyo salaama annaguna salaanta salaam la mid ah ayaan hawada ku soo marinaynaa. Markii xigta waxaan salaamayaa buri hooyaday Shamis Cabdullaahi iyo dhammaan qoyskayga oo ugu horeysa buri xaaskayga Nimco Cabdiqaadir Maxamed Sakariye Khaalid Sakariye Muntaas Sakariye. Waxaan kaloo salaamayaa cid kasta oo muuqayga iyo magacayga taqaana. Waad mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ee noo soo urtay dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo asxaabtaad salaantii. Waxaan filayaa salaanta salaam la mid ah inay hawada ku soo marinayaan. way hay guntii gabagabadii waxaanu soo soconaan soo gurgudoonnada ayaanu soo gaarnay bishaaro dhowdiyaal guud ahaan intaas ayaa waxaan nagaga dhan isla markaana aanu bishaaro halkan aan nagu leenahay aad baad u mahadsantiin dhowdiyaasha kala duwan dabcan barnaamijka si toos ah ugu xidhnaa kuwa khadka u soo toobay iyo kuwa u soo toobay waan u mahadcelinaynaa. inta halkan warqadda uga akhrinay dabcan bejka waraaqadaha kasoo dirsadeen ayagana waan u mahadcelinaynaa. intaan markaasi aanan u akhrinin dabcan intaan barnaamijka aanu soo qaadnay kadib fariimooda soo gudbisana toddobaadyada dambe inaan u soo qaadno islamarkaa halkan uga baahinana waanu rajaynaynaa. guraan barnaamijkii intaas ayuu nagu egyahay dhanka farsamada iyo kaamarada waxaan noo joogay waa saaxiibka Axmed Rashiid. dhanka habeynta barnaamijka waxaan uga mahadcelinaynaa oo mar walba isku hula soo diyaarinta heesaha iyo habeynta barnaamijkada waa Mubaarak Nuur aniga Lumaan Cabdi Axmed iyo walaashay bishaarana halkan ayay diyaar inoogu ahayn oo markaas barnaamijka aynu daadihinaynay. bishaar maxaa leedahay gabagabadii barnaamijkeena? waxaan leeyahay insha allah todobaadka dambe isku soo xiisa doonaa. waayahay intaana ka bixin waxaan idinka tageynaa Saare Cumar Dhuule iyo Dalmar Yare iyo weliba iminka dhodhan iyo miyaan soo dhawaada dharka miyaan ku saaray awalba maadeen iga dheeraan Dhuule waayahay heestaasi ayaan markaasi inagaga tegaynaa tan inta dirahooda u kulmi doona barnaamijka midka haya toddobaadka dhammaad waa laagu dirayaayo sidaa iyo nabadgelyo.
I'm not afraid to die.
kulo